بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوود يا الكسور دواذا ورك تلفزيون كريس. أنا وسارة أحمد يا إدلس عسين دونا قضا بدا أتكو داوان دون تانا وحاكمي دا رز الوزارة ها دالكا أو شاقي إن دولة دا إلا حساب تامي دون تا عيد كستو دا يعدا شاقا دا دي كدبوار كي هوتيل حياة وزير كدين تي يوقاف تي وحكومة دا فدرال كالصومالي يو دل بداي إن لو ميدو بدقال كاللقولة جيرو كوحدة على الشباب دولة دا صومالي يا قدر وكو دا هدليات كين تحرير كاللبادة دل madaxweynaha galmudug oo shacabka degmada Cabuudwa ugu baaqay ka shaqeynta bilic soo celinta garoonka diyaaradaha ee degmada Cabuudwa. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo masuuliyiin ka socota dowlada Itoobiya kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dowlada Imaaraadka Carabta iyo Iran oo haatan qorsheynaya sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkoodii diblomaasiyadeed. waa tahay daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan u diyaar garooba. waa tahay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan. ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dawladda ay la xisaabtami doonto cid kasta oo shaqadeedii gudan weydo kadib weerarkii hotel Hayat. ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen hotel Hayat, isla markaana waxa uu sheegay in dhaawacyada culus ay u qaadi doonaan dalka dibadiisa, sidoo kalena waxa uu sheegay in bukaane hore oo dalka wax looga qaban waayay ay ku dari doonaan dadkaasi. إنا لله وإنا إليه راجعون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحن هل كان تعسي ودريا لما شهدتي كبحذي قعنتا kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naart kuwa yihiin. waxaa kaloo oon runtii uu ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka soomaaliyeed inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam waa shuhado ilaahay idinkiis. waxaana ilaahay u baryaynaa inuu ilaahay u aqbalo shahaadadooda. qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samri iyo iimaan allah idinka siiyo. waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. kuwa dhaawacmayna ilaahay idinkiis waxay u tahay dembi dhaaf. waxaan ilaahay uga baryaynaa caafimaad degdeg inuu ilaahay siiyo. waxaa xaqiiqa ah dadka soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii cumar bin alkhataab dilay radiyallahu tacaala canhu ee cuhmaan bin cafaan amiir lmu'miniin dii nuurayn dilay radiyallahu tacaala canhumaa labadaba inuusan ayaga daynayn. waxaa u yaalaayey waa laba khiyaar, midun inaan dooranno annaga iyo shabaab iyo magac saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta. waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islaba noolaan karno. waxaan rajaynayaa sida shacabka soomaaliyeed go-aanka ugu gaaray dowladooduna ay ku hogaaminayso inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa. waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay, ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabayaalkood. waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. waxaan rajaynayaa
إن إلهي سبحانه وتعالى أيجنا أبوا بدعوا وحن رواينا هذا الكي يكسو قبل قبيه هدي وجد كي هاي إن دتك لأن يدجبيه هدي وجد كي هاي إن شعبك الصوماليات قاستي إنه هريدة أبناء جهنم أما عيالك النار تا يسكتوا القاضان إن لا تشوتشيو ولا يستاتشيو تاسي ما صعريسو صومالي قوان بيقادي وحيكا صعطا هيريضو إلا يسكتوا القاضو قل مدوك وحيكا صعطا هيرشابيل إيو ميالك كالي ودالك كميدا وحينا السيدب أوغا باللابان دون تا ميالك بضان أو كالي وانا لسك حرين يا إلهي دنكيس مر الله مركي أي حكومة دوسو جيستي إن أي جرجر أفديسو دتك الصوماليات أبارها لدرا داعية مركي أي حكومة الصوماليات دوسو جيستي إن أي جارسيسو بيو يدووين يجرجر ككلي أباهين هين أي واحد يقول أنكوا جارين أي يقول إن يكون مشغولين إن أي دتك اللي بتبادني إن أي كلايا مركوا جعان وحبت بادنيسة يجعان وحدي ليس كيف جهاده وحن ربا إن أنا هلكن كشيبه دولة الصوماليات حكومة الصوماليات وحاسارن مسؤولية أيده جدنيسة مسؤولية داس ضد كذا كسارن وحن بوقضي إسبتال هذا وحنا أمري إن لقاضه ودي بدل لو سو دويو ددكا هاليستا داو هاليستا قبا داو عيد علولس قبا ما ها كليا كوي كو داوعمي قريحي جمعدي دعاي كو وكله دد سوماليود وكله او عرور كو جيرتو او اي نو شيغان دخاتيرتو ان ان وخبا غودها لوو قبن كيرين ايغانا وا كو درناي وحانا سدا اوو دقسها بدن هدي لا هيرادو و هاول غلينا عاو لغا بلاو سيدي دادكاس ديبادة لوو قادي لها إيه لوو سو دوين لها هدي لها إيه واجب كدولة دا وانا كود لقاقني إن شاء الله وانا كشقينينا وقود دنبايستي وحانو باقي لما دادك الصومالي ديني قعمها يسقفصدان أمي دوبان عدوا سيدي يسوغو علين لهايين أمي دوبان سيدي يسو حرين لهايين أمي دوبان سيدي أيسان سيدا أي محدد سمايين أيسان مرضى مودع لهايين waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una balan qaado in ay dawladdu ay isla xisaabtamayso mas'uuliyadda inay qaadayso wixii dhacay mas'uuliyadeeda isla markaana lala xisaabtami doono cid kasto oo u xil saareed arintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso lama aqbali karo وحيد عينه مردم بدعه لما أقبل كرو إن قف شق الله دري جبي وسببه إن وحيد عينه دعه غالبا إنه ويه إن دتك الصوماليات وحنا واجب نجس عليها إن أنا إلال إنه نفط هذا يمال كذا يعرض هذا إن أنا إلال إنه أي واجب نجس عليها وحنا جودن دونا إله إذن كيس أنت تبرع ماشاء وضم بيس أيانا جالسين دونا عيد كستا أو جدًا ويدا واجب كذا عيد كستا أو جابس كيمد عيد كستا أو حد جدوب كيمد أنت بقول على حساب تمي دونا وحن رجينا يا إلهي إذن كيس يعني مرضى ما نوصل نقولين مركلة وانو تعسينا يا دتك أقول توبي كور رجوبي يا كور رنتي كأدم يلقى بالي أنت بقول وانو تعسينا يا وحن إذن الله هاي ونيد ديننا إن شاء الله خير أشياء كي لنتين وشهيد متك راو عمينا وحا إن شاء الله أن رجينا إلهي دم بيسكو رافو هذه آذة ما سنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزيرك الدين تي وقافة الدولة فدرالك الصومالية أياد البضي إن لو ميدوبو دقالك لقولة شروع الشباب شيخ مختار روبو أبو منصور أو أي قرف ديين قار كمدا علمة الصومالية ديا الشيغي إن اتهاي وح آد لغو حماده dhibaatooyinka ay al-shabaab ka geysanayaan guud ahaan dalka isla markaana aysan ahayn wax diina culimada muslimiinta ee Soomaaliya joogo waxay ijmaac ku yihiin
waxa meeshaan laga sameeyay habeen dhaweeyd ama wadanka guud ahaan laga sameeynaayo oo nimankan ay sameeynaayaan inaanay diin shaqo ku lahayn waana mas'ala jamaa'a ulmada caawa waa kuwan mowqifkooda cadeeyay hadda ka horna mowqifkooda way cadeeyeen kulan intaa ka ballaaranna way niyeysan yihiin inay isugu yimaadaan oo ay mowqifkooda ku cadayn doonaan waxaa insha allahu tacaala gacmaha isqabsan doona culimmada iyo dowladda iyo shacabka maalinkaasna waxaan rajayn doonaa inaanay helin kuwanu meel dulduleela ay wada ka soo galaan ba aanay helin insha allahu tacaala marka hore say culimmada buu tacsiyeeyeen ummadeenna waan u tacsiyeynaynaa qof kasto ay wax gaareen dadka dhintay ilaahay waa iska shuhada ilaahay jannadiisa ha geliyo oo kuwa dhaawacan ilaahay hanu caafiyo kuwa la argagixiyeyna ilaahay ha dejiyo hantida burburtayna ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo runtii culimmadu way cadeeyeen waxaanu waxay yihiin intay ka sheegeen aa ku filan ani hadda aayadii axaadiiskeeda soo qaadan maaye intaasaa ku filan culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in layska dhicin karo oo layska dhiciyo dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is abaabuleen iska dhiciyeen maalin dhaweyd baxdaan arkaayey waxaa ka dambeysay hadii hiiraan oqol meel ka mid ahaan arkaayey meelo kalena way jiri doonaan sidoodaba dadka noocaan ah fikirka khaldan ama aqiidada qalloocan nabiga suu sheegay sallallahu alayhi wasallam xadiidkii muslimka tamriqu maariqatun cinda furqatin min almuslimiin markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan xilligaasay tarmaan xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan waxaan rajayn doonaa in ay muslimiinta midoobaan sida uu sheegay madaxweynaha dalka soomaaliya oo heshiis ah oo midaysan adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yiri shicaarkiisa saas buu ah maal ku dhega kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan nimankan waxba uma suuroobi karaan misaal baan idiin sheegaya somalilan hadda waa tanaho nagama dheera hal shay waa laga fulin waaye mise maa hal shay waa laga fulin waaye limaada dadkaa isku duuban kan geel jiraha iyo kan ganacsiga iyo maamada guriga joogto qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya waxba waa laga sameyn waaye intaas oo kale runtii wax iyo ka badan baa la sameyn karaa marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro tan kale iyadana waxaan dhihi lahaa mashaakilka maanta na haysto oo nimankan ugu sallidan oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo sujuudda lagu dilayo rukuuca lagu dilayo meel walba lagu dilayo oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo kadib haddana isagii lagu soo weerarayo oo gurigiisa lagu duminayo oo xaaskiisii caruurtiisa lagu dilayo inta soo hartay lagu argagixinayo waa iska uquubo meesha taallo uquubadaana waxay u baahan tahay marka hore baryada ilaahay iyo horta marka hore ilaahay in laysku xiro ilaahay la magan galo fafiruu ila allaahi xagga ilaahay in loo cararo oo ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga ilaahay in laysku xiro dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhanna ilaahay isku xidhaan waa in meelahay joogaan uu aadaanka sara mara waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada waa inay iyagu noqdaan dad ilaahay ku xidhan markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha allahu tacaala taas marka la sameeyo xagga ilaahay loo cararo la midoobo wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo
waxa dhici doonto waxaan mashaakil ka noocaana sida ma ogtahay ajiinka xabada tinta looga saaro inay umadana isaga saari doonto insha Allah ta'ala taasna waxaan dhihi lahaa sidaas in xagga ilaahay loo laabto oo ilaahay loo toobad keeno dhammaanteena kadibna saas loo muwaajahayo iyaga waxaan leeyahay war qofku haduu nool yahay horena waan u iri kelimadaas meeshaan baa ma ka iriye tawbu leeyahay intuu nool yahay rajuu leeyahay tawbadu waa iska maftuux watubu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun ilaahay haddii qofku u tawbad keeno inuu ka aqbalaa la rajaynaya laakiin qofka aakhir laxda min xayaatihi daqiiqadii ugu dambeysay haduu 100 nafood 200 uu saxiido uu sii qaato wax tawba ahoo ka horeeyana aanay jirin xaaladiisu ma sahlana iyagana waxaan leeyahay war waxaan sax ma ahane waadna ogtihiine tawbad keena oo iska dhaafa iskaga soo baxa waad badbaadaysaa insha allahu tacaala adduunya aakharaba ninka idin soo diray qaar badan oo idin soo diro anigu aan garanayo ilmahooda muqdishoay joogaan jaamacaday dhigtaan dugsiyo sarey dhigtaan nolol fiican bay ku nool yihiin ilmo ay dhaleen uma soo diraan shaqadan waxaan leeyahay baraaruga haddeer tawbad keena ee ka imaada ummadiina dib ugu soo laabta weli fursadaa jirto ayaan leeyahay hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi ogaa culays markuu idinku dhacay waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan ilaahay inuu idin baabi'iyo idinka naftiin waxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan waxaan dhihi lahaa ummadda meel kastoy joogaan inay ogaadaan tantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intan iska dhiciyaan iska celiyaan xadiista la sheegayo waad maqlayseen qofka diintiisa inuu difaacdo maalkiisa inuu difaacdo ehelkiisa inuu difaacdo lagu dilo waa shahiid nabiga sidoo sheegay sallallahu calayhi wasalama kaasaa shahiida bal ilaahay baa idinku dhaariyey qofka habeen uu dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaadii iyagoo tukadeen la laayay miyaa shahiida mise kan isaga kusoo duulay oo laga celinayay baa shahiida wa cinda allaahi tajtamicu alkhusuumu waadna ogaan doontaan midka shahiidka ciidanka ummaddaas difaacayay oo idinka dhicinaya dulmigaasa shahiida insha allahu tacaala idinkuna waxaad tihiin waad arki doontaan aniga waxaan leeyahay ummaddeenna mar kasta aan ku celinaya midnimaan uga gudbaynaa tan uga gudbi karnaa gacmaha inaan isqabsanno ayaan uga gudbi karnaa ilaahay inaan isku xirno ayaan uga gudbi karnaa war diintu iyagu ma leh diintu waa diintii muslimiinta hortoodaa muslim la ahaa waana la ahaan doona anigu waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa in insha allahu tacaala dowladdu iyo culummada oo isku duuban ummadooda inay jihayn doonaan arrinkaana la maarayn doono insha allahu tacaala xalna la heli doono culummada meel kasta ay joogaan waxaan rabnaa inay dowladda garab istaaga say haddaba culummada muqdisho joogta ay u garab istaageen gobollada iyo dal iyo dibadba meel ay joogaan si mashaakilkan uu soo yaraado amaba uu dhamaado dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dowladood isla markaana safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ugu hambalyeeyay xilka cusub ee loo magacaabay isla markaana u rajeeyay in uu gudan doono waajibaadkiisa loo igmaday sidoo kale waxa uu xusay kaalinta garab istaagga ee dowladdiisa ee dalka Soomaaliya wariyaheena Bahja Cabdullaahi ayaa qodobkaasi eegaysa.
وزير كارمها الدبدة يسكاشق عالميقا مداني أبشر عمر جامع أياقا بلاي صفيرك الدولة دا قدر أي أنوالا لها النهاي وقابل سن جمهورية دا فدرال كسومالية إنجنير حسن بن حمزة أسد محمد هاشم وبوقش الشرفيد وقيمد يدو انتي لغو قد جري كولان كا لغا وضهاد لي حرير كالباقي سودك يسكاشق وداقا bilowga kulanka ayaa safiirka qadar ugu hambalyeeyay wasiirka cusub ee arimaha dibadda Soomaaliya xilka cusub loo magacaabay isagoo u rajeeyay guul waarta oo uu ka gaaro howlaha loo idmaday Xuseena kaalinta dalkiisa ee garab istaaga Soomaaliya kulanka ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay hor u dhaqaajinta geedi socodka iskaashiga laba geesoodka ah ee u dhaxeeya labada wadan ee walaalaha ah iyo fursadaha badan ee lagu ballaarin karo heerarka korna lagu qaadi karo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinac waliba leh madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa shacabka degmada Cabudwaaq ugu baaqay inay ka shaqeeyaan bilic soo celinta garoonka diyaaradaha ee degmadaasi Cabudwaaq garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq ayaa ah mid si heer caalami ah loo dhisay waxaana gacanta ku haya shirkad ku takhasustay dhismaha garoomada diyaaradaha waxa qodobkaasi eegaya wariyaha Cabdirashiid Sandheere madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye qorqor ayaa booqasho indheen ku tagay garoonka diyaaradaha ee ugu weyn magaalada Cabudwaaq kaas oo la dhisay kormeerka madaxweynaha ayaa waxa ku weheliya madaxweynaha ku xigeenka iyo qaar kamida aqlihiisa wasiirada waxayna indheen kormeer ku sameeyeen garoonka oo hadda marayo wajigiisa kuwaad dhismihiisa oo si caalami ah loo dhisay Axmed Cabdi Kaariye qorqor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka codsaday in loo baahan yahay dadka reer Galmudug mudug inay isku tashtaan dhaqaalahoodana ay sare u qaadaan si loo gaaro horumar ku aadan in dhanka caafimaadka waxbarashada iyo garoomanka sare loo qaado Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ku amaanay injineerada dhismaha ka wada garoonka weyn ee degmada Cabudwaaq wuxuuna sheegay in garoonkan loo baahan yahay baahi weyn ay dadku u qabaan isla markaana reer Galmudug ee sumcad iyo sharaf u tahay in xilligan loo dhisayo garoon weyn oo diyaaraduhu ay ka soo degaan isla markaana ay injineerada Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan sidoo kale wuxuu amaan iyo bogaadin u jeediyay shirkadda iyo ganacsatada gacanta ka geysanaysa dhismaha garoonkan mas-uulka dhismaha garoonka ayaa xusay dhabaha diyaaradaha ee garoonka oo balac ahaan la mid yahay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho saddex bilood gudahood ayaa lagu soo afmeeraya dhismaha garoonkan oo hadda maraya meel lixe ayaa waxa uu injineerka uu gacanta ku hayay sheegay in garoonkan uu noqon doono garoon dhowr diyaaradood ee halmar ku soo wada degi karaan Galmudug ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo qaar kamida xilibanada baarlamaanka ku matala waxaa lagu eedeeyaa in aysan ka shaqeynin horumarka deegaanka dadka shacabka halkaas degana waxa ay inta badan ay mas-uuliyiinta matalaada dawladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ku eedeeyaan in aysan ka helin xuquuqdii u baahanayeen isla markaana Galmudug xilligan uu ka jiro dib u dhac weyn balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye qorqor ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug xilligan loo baahan yahay in la isgarabsado isla markaana cashuurta iska bixiyaan si horumarka iyo dowladnimada dib loogu soo celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye qorqor ayaa xusay in Galmudug markii ugu horeysay ay yeelan doonto garoon heer caalami ah sidoo kalena ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay maalgashadaan iskuna tashtaan si dalkooda iyo deegaankooda u noqdo mid horumara ayna la jaan qaadaan dowlad goboleedyada kale ku soo dhawow airport-ka Cabudwaaq International anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Mirage ee gacanta ku haysa airport-ka airport-ku waa ujeedaa wuxuu marayaa heer gabagaba ah haddii uu Ilaahay yiraahdo goorna waxaan bilaabaynaa phase-kiisii labaad oo ahaa in laamigii la saaro mar dhowna waxaa noo imaanaysa warshadii adigu maalmaha soo socda ilaa 11 meelaha waxaan bilaabaynaa xirxiristeedii marka haduu Ilaahay yiraahdo kadibna waxaan bilaabaynaa laamigii saaristiisii airport-kana wuxuu ku furmi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo muddo la'eg ku dhammaan doonaa adigu muddo 3 bilood ka yar waxaan leenahay inta ugu badan airport-kan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga wadanka gudiisa intaba meesha uu joogana sida hadda uu ku warbixiyay kambariga gacanta ku hayo geel ka yahay madaxda
waxa weeyaan waqti kooban gudahood inuu dhamaado inta yar dhiman iyadooda maqlaysaan waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhamaan intii gacan ka geysatay inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawsha u soo dhamaato inaguna ka dowladda galmudug ahaan waxaan kari karnaa ku daraynaa dilay ilaahay waxaan leenahay waa airport-ka hadda ugu soo horeeya galmudug oo airport caalamiga ah oo howlgalaya dhamaystiran marka intaas maadaama airport-ka ugu soo horeeyo hadda howlgalaya u yahay inta yar oo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno aan dhamaynay hal mar ka taqallusna insha Allah aad iyo aad maasantii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa mas'uuliyiin ka socotay dawladda Itoobiya kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab isla markaana kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga amaanka labada dhinac la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sidii qorshe midaysan loogu heli lahaa wax kasta oo amaanka lidi ku ah wariyeena Bahja Cabdullaahi ayaa qodobkaasi eegaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deyni ayaa xarig qasriga madaxtooyada Garoobe ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya iyo qunsulka Itoobiya ee Puntland Dagniyu Yirbag kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac ee dhanka amaanka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sidii qorshe midaysan looga yeelan lahaa wax kasta oo lidi ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada kulanka uu madaxweynaha ku weelinayaan madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayna qayb ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cataliyaha ciidanka darawiishta DPL sare ee gaas Yasiin Cumar Dheere taliye ku xigeenka ciidanka darawiishta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa sidoo kale looga hadlay iskaashiga ganacsi ee labada dhinac iyo isu socodka dadka saraakiisha ka socota dawladda Itoobiya ayaa hore u tagay magaalooyinka Beddhabo Hargeysa iyo Beledweyne waxaana arintan la sheegay inay salka ku hayso weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaano ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada nabad sugidda qaranka ee NISA qaybteeda Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amaanka howlgalladan ayaa daba socday howlgallo buundooyinkii la soo dhaafay ba ka socday magaaladaas ee lagu xaqiijinayay amniga magaalada Gaalkacyo wariyeena Ana Soomaane ayaa qodobkaasi eegaya ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Galmudug ee NISA ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug ujeedka howlgalka ciidamadan ayaa waxa uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Gaalkacyo buundooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacayeen falal amaanka la diiqwa saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa waxa ay sheegeen in howlgalkan ujeedkiisu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amaanka maamulka Galmudug siiba magaalada Gaalkacyo iyo sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro ee muddooyinkii u dambeeyay gudaha magaaladaasi ka dhacay iyadoo ay u dheer tahay sidii looga hortagi lahaa qamri xashiish fara badan oo si qarsoodi ah loo soo geliyo gudaha magaaladaasi sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in magaaladaasi howlgalka ka socda ay sii wadi doonaan inta la xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ciidamada ayaa mid u baaraya gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryar ee gudaha magaalada ku sugan iyagoo qaarkood sheegay saraakiisha inay ka shakiyeen qaarkood gawaarida iyagoo gacanta ku dhigay gawaari badan kuwaasoo lagu tuunsan yahay in lagu soo gelin jiray gudaha magaaladaas qamri fara badan iyo xashiishada gudaha magaaladaasi sida qarsoodiga lagu iibiyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay falal ammaanka lidku ah kuwaas oo ay ka mid tahay dilalka loo geysanayo dadka shacabka iyo weliba kooxaha burcadka ah ee dhibaatada ku haya gudaha magaaladaasi shacabka ku nool maamulka Galmudug ayaa isku howlay qaabkii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Galmudug madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay garoon cusub oo laga hirgelinayo degmada Mataban ee gobolka Hiiraan madaxweynaha ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Mataban isla Bahja Cabdullaahi ayaa qodobkaasi eegaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Gudlaabi Xuseen ayaa dhagax dhigay dhismaha garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo degmada Mataban oo ka tirsan gobolka Hiiraan madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha garoonka uu muhiim u yahay isu socodka bulshada ganacsiga deegaankana uu horumar muuqda ka soo kordhin doono madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan ganacsatada hay'adaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada
in loo istaago dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Matabaan. Dowladda Soomaaliya iyo UK ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga goobaha laga qabsaday Al-Shabaab. Isla markaana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo danjiraha UK u fadhiya Soomaaliya ayaa diirada saaray iskaashiga iyo xasilinta sidii ammaan looga dhigi lahaa deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyay, isla markaana wax looga qaban lahaa abaaraha. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Ingiriiska ay kala hadashay sida ay gacan ugu geysan lahayd la dagaalanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ee dagaalada ku jira. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa laga codsaday in ay kaalmo ay siiso ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macal Fiqi, ayaa maanta la kulmay danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Kate Foster wuxuuna kala hadlay xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo in dowladda Ingiriiska ay kaalmo ka geysato dagaalada lagu jiro Al-Shabaab isla markaana ay ciidamada dowladda ay garab istaag u sameeyso. Wasiirka danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xasilinta amniga deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda ay ciidamada dowladda ay ku guuleysteen iyo sidii agab ciidan iyo military looga heli lahaa dowladda Ingiriiska. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka codsaday in dowladda Ingiriiska xilligan loogu baahan yahay kaalmo degdeg ah isla markaana dadka barakacayaasha iyo dadka danta yar ee xilligan abaare ay ku dhufteen. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in cid kasta ay kala kaashato sugidda amniga iyo kuxureynta kooxda Al-Shabaab deegaanada iyo qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Danjiraha dalka UK u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in diyaar ay u yihiin dowladda Ingiriiska inay kala shaqeeyaan sugidda amniga dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay in xilligan ay la hadashay dowladdeeda islamarkaana dowladda Ingiriiska ay ka qayb qaadan doonto kaalmada loo fidin doono shacabka ay abaaraha ay saameynta ku yeesheen. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha Soomaaliya ka kaalmeeya arrimaha ciidanka iyo tababarada, waxayna agab military iyo dhaqaale ay ku bixisaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sare loo qaado tababaradooda iyo xirfadooda ku aadan siday ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalada lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay dhisi doonaan maamul ka madax banaan Jubaland kadib markii baarlamaanka Jubaland ay hal sano oo muddo kororsi ah ugu dareen madaxweynaha maamulkaasi. Afhayeenka gobolka Gedo ayaa sheegay inay tahay arrintani waxaan la aqbali karin, isla markaana waxa uu dowladda cusub ugu baaqay inay ka hadasho arrintan ee qaateen baarlamaanka Jubaland. Waxaan rabnaa inaan halkan kaga jawaabno, isla markaasna aan ka falcelinno dareenkanagana aan ka dhiibanno. Warkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Jubaland, Axmed Maxamed Islaam, oo hadda aan ognahay inuu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo, waa nin oday ah oo reer Jubaland ah. Intaas kadib, duqa asagoo maqan oo markii horena ay jirtay khilaaf Jubaland 2019 doorashadii dhacday, in la isku diidanaa oo ay ku kala tageen gobolka Gedo iyo labada degmo asaga uu xukumo, isla markaasna laba maamul oo Jubaland ay ka samaysmeen halkaas ilaa la isla soo gaaray doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 May. Laakiin waxaa jiray heshiiskii dhuusamareeb qodob ku jiray oo tilmaamayay markii dowladda cusub dhalato in dowladda ay samayn doonto dib u heshiisiin, isla markaasna arrinka gobolka Gedo iyo arrinka Kismaayo in la xallin doono oo loo saari doono guddi wadajir ah. Annaga maanta waxaan sugaynay Ra'iisul Wasaare Xamse xukuumaddiisa markuu magacaabay, gaar ahaan wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo ergeygiisa dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare, in ay soo gaari doonaan gobolka Gedo, Kismaayana ay tegi doonaan, khilaafkii iyo tabashooyinkii jireen ay xallin doonaan. Laakiin waxaan waxaas ahayn ayaa maanta dhacay. Waxaan u fadhinay ma ahayn, wax la filahay ma ahayn. Nin markiisa horeba si booli ah oo xaaraan ah oo aan lagu qanacsanayn
xukunka ku haystay oo loogu dulqaatay Soomaalinimo iyo in midnimada Jubbaland iyo dadka walaalaha ah la ilaaliyo darteed in maanta Sheekh Cabdi oo ah ninkii weysada qirbadka u wada jiray oo uu ka dhigtay gudoomiye baarlamaan iyo 20 nin oo lagu sheegay xildhibaano in ay yiraahdaan waxaan ugu darnay waqti oo waxaan bedelnay dastuurkiisa Axmed oo 5 sano ka dhignay waa wax qariib ah oo la yaab leh oo dhif iyo naadir nuga ah. Marka hore horta Jubbaland heshiis dastuuri ah oo lagu heshiiyay oo lagu wada qanacsanaa kama jirin, macmil ayaa lagu wada socday, waxaa lagu wada joogay heshiis TPLF iyo xukuumadda Kenya ay sameysteen oo dadka la isku qasbay iyadoo hal gobol uu maqnaa. Labadii gobol ee kale iyagina waxay ku kala tageen wixii la dhadhoobay oo Axmed uu sadbursaday. Intaa markay marayso waxaan sugeynay maanta in dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay xog ogaalna ka ahaa khilaafka Jubbaland bilowgiisii oo wasiiradiisii 2012-ka oo wasiirkii gaashaandhigga fiqi laga soo ceyriyey Kismaayo isla markaasna sidaa ogeyd loogu bahdilay iyo maantana mar labaad xukun ka soo noqday xog ogaal ah iyo Xamse Cabdi Barre oo ah gudoomiyihii guddiga doorashooyinka Axmed Madobe ee 3 iken mid aan kala baxa oo ah xog ogaal isna in maanta iyaga oo joogo oo ognahay xaaladda ku xeeran gobolka Jubbaland iyo Soomaaliya iyo khilaafyada taagan iyo kala tagga maamul goboleedada in midaan maanta ay dhacdo annagu waxayna tusaysaa inaan Jubbaland laga rabin caaqibo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Axmed Madobe tusaale yar ayaan ninka siinayaa maanta. Ninka horta mar dambe Axmed Madobe lama dhahayo. Nin waxaa jiro xeebta Jasiiro meel dalxiis yar ka samaystay oo qori wato oo la yiraahdo Taliye Laandheere. Dadka meesha ku soo booqday ninkaas maalin boqof uu yeeraa waxbuu ka qaadaa, maalinna qof buu ceyriyaa, qorina waa wataa meeshan oo ku marqaamaa. Marka extensionka Axmed Madobe waa Taliye Laandheere iyo xeebtiisi oo uu extension u samaysto kale. Wax extension la yiraahdo oo meesha ka jira ma jiraan. Marka hore uu xaaraan ku joogay, hadda waxa uu sheegtaa baadil ah, cid ka aqbalaysana ma jirto. Haddaanu nahay reergado, annagu waxaan nahay xor, gobolkanagaan joognaa, degmooyinkanagoo dhammaystiran, maamulkayaga oo gudoomiyihiisi iyo xubnihiisi leh, degmooyinkiisi leh, taliyayaashinnadii ciidamada oo uu hoggaaminayo, taliyaha guud ee howlgelinta jubbooyinka aana, taliyaha nabad sugidda gobolka Gada Bakaalkoke, iyo saraakiil kale oo culculus ayaa joogta. Gobolkan gobol loo soo farandulayn karo ma aha. Axmed wuxuu noola mid yahay libaaxi isagoo jiifo daqsiga uu fuulay, oo daqsiga uu isiri libaaxa ma kacayee, balse uu kaco ku dul boodbood oo laba jeer markuu ku dul degay libaaxii uu ku neefsaday, kadibna daqsigii la waayay. Axmedow, axmedow dib dambe laguma arki doono. Hadda mashquul ayaad ku jabtay, daba nicistaa ku jaban waa ognahay. Laakiin jabkii ugu weynaa oo ugu darnaa hadduu kugu dhacayaa waxaad mahmahatay, waxaan kuu shaqaynayn, waxaad istiri dadka ku nool jubbooyinka gobol waaba maqan yahay. Gobolka Gadoo xorta aana waa xor, degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow iyo Dhoobley oo degmo adi aad ka dhigatay oo buur dhuub aad ku xalaalaysanaysay, intaas ayaad xukuntay. Intiina maanta kaaga dhammaatay, sharciyad kuma joogtid, mana tihid madaxweyne Taliye Laandheerad. Saacaddan laga bilaabo qoriga qaado, ku qayil xeebta
guriga badda oo kaaga dhisan waxaad rabto ku dhaxsamayso laakiin maamul Jubbaland oo jiraan jirin baarlamaan Jubbaland oo jiraan jirin wasiir Jubbaland oo jiraan jirin sharci ka shaqeynaya meesha aad joogto oo jiraan jirin waxaad la mid tahay Hashi Nabi Saalax kii boqnaha gooyo kale Jubbaland boqnahaad gooysay Axmedow Jubbaland waad u dhameysay laakiin Jubbaland adigu ma raacaysay way haraysaa xaqin iyo dhul ka harayaa liiri xaqin baa taa Axmedow dhulka haray annaga dhulkaana waa ku dhalanay Jubbaland adiga adiga Axmedow iyo Buurmadow iyo Salax leey iyo Qulub leey ka yimid iyo qarri jaqood maasha ku dhalanay joognaa annaga tan waa ku dhimanayna waan joogaynaa Kismaayeen oo kugu imaanaynaa thumma wallahi Kismaayeen oo kugu imaanaynaa annaga oo kaashanayno ciidamada walaalaha ee dariska ee cadawga aad u soo dirtay shabaabka aad ku soo toobartay jubada dhexe iyo jubada hoose ee aad tiri xuduudaha ka gudba ee qaar ay Bakool ka gudbeen ee uu cadeeyay gudoomiyaha gobolka Bakool annagana xogtooda aan hayno oo aad damacsanayd Itoobiya inay gada qayb ka mid ah laga weeraro isla markaasna annaga Itoobiya nagu soo jeeyso waan fahannay Itoobiya waxa aad ku samaysay way ogtay inaad diyaaradeedii iyo kumaan doosteeda halaagtay way ogtay taas ayada u taala laakiin tii annaga aan nala damacsaneyd oo iska wareejinay annaga iyo iyagoo iskaashanayno yaan kugu imaanayna Kismaayo guriga baddaana kaasoo dhex qabanayna adoo daba nicista ku jabanta waxaana ballan ah oo wallahi oo billahi oo tallaahi ah haddii aad is leedahay Xamse oo kugu jifa ayaa ra'iisul wasaare ah oo raalli kaaga midan Xamsena inuusan waxba ka bedeli karin Jubbaland masiirkeeda extension ku siin karin madaxweyne Xasan Sheekhna raalli inuu ka ahayn waa ogna Israa'iil ayaa 4 sano kadib ka qoomamaynaysa go'aankii ka dhanka ahaa Iran hoggaanka amniga Israa'iil oo yeeshay shir wada tashi ayaa sheegay inay ka qoomamaynayaan doorkii ay ka qaateen go'aankii Trump ee ahaa heshiiska mid cad isla markaana heshiiskaas mid la mid ah uu yahay hadda mid dhow in la saxiixo wariyeena Bahja Cabdullaahi ayaa qodobkaasi eegaysa saraakiisha Israa'iil ayaa qoomamo ka muujiyay inay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ku dhiirageliyeen inuu iskaga baxo heshiiskii nukliyeerka ee Iran lagala gaaray sanadkii 2015 kaas oo soo dedejiyay inuu burburo hoggaanka amniga Israa'iil oo shir wada tashi ah yeeshay ayaa muujiyay qoomamadooda la xiriirta in doorkii ay ka qaateen go'aanka Trump ee heshiiska uu ahaa mid aad u cad xilli waliba heshiiskaas mid la mid ah uu hadda ku dhow yahay in la saxiixo sida ay shaacisay warbaahinta Kan Israa'iil Ra'iisul Wasaare Yair Lapid ayaa ka qayb galay shirkaas sida ay ku warantay Kan warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Mareykanka iyo Iran ay ku dhow yihiin inay saxiixaan heshiis dib u ambabaqaadaya hubinta barnaamijka nukliyeerka Iran iyo dhimidda kobcinta macdanta uraniumka si xayiraad looga qaado bilowga bishan midowga Yurub ayaa Iran iyo Mareykanka u gudbiyay hindisooda kama dambeysta ah heshiiska midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa talaadadii dhaweed sheegay inay daraseenayaan dabnimada iyo ka go'naanshiyaha Iran ee dib u soo celinta heshiiska ee la galayso awoodaha waaweyn oo ay midowga Yurub ku soo bandhigeen wadahadalkii ka dhacay Vienna suuragalnimada gaarida heshiis waxay dhabaha u xari doontaa qaadista cunuqabateynta uu Mareykanku saaray shidaalka Iran oo maalintii soo saari kara 2.5 milyan oo barmiil Iran ayaa iskaga baxday heshiiskii nukliyeerka oo ay la gaartay dalalka Mareykanka, Jarmalka, Faransiiska, Britain, Ruushka iyo Shiinaha sanadkii 2015. Sanadkii 2018 Trump ayaa ka baxay heshiiska isaga oo kadibna ku sii gejiyay Iran cunuqabateyntii sarneed Iran ayaa kadib ku dhawaaqday tallaabooyin jawaab celin u muuqda oo ay kaga falcelinayso
ونقابتينتا سيدا كوبعينتا برنامج كمعدانتا يورينيومكا إسرائيل أيام مدودير ديدمو قيحان كالهر جوكتي هشيس كنوغليركا إيران للاقلايو ريلا ودينغا يامانتو إسنين اللغو وضاين وقارو محكمة دا سرائي دالكاسي كينيا سيو أغد بس دعوة ديسا كدن كا نتيجة دي كسو بحدي دورشدي دالكاسي كينيا كد عدي سقالكي بشان أغسطو اي وكو قول إستي مدحوين اكو حيجينكي هورا اي دالكاسي وليام روتو wariye na Cabdirashid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya siyaasiga dalka Kenya Raila Odinga ayaa maanta oo isniina lagu wadaa in uu maxkamada ugu sareeyso dalka Kenya u gudbiyo dacwad ka dhana natiijada doorashada madaxtinimo u dhawaan ku soo baxay madaxweynaha dalkaas William Ruto Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in codkiisa la dhacay isla markaana doorashada habka ay u dhacday uusan ku qanacsaneen wuxuuna sheegay in dacwada uu maxkamada ka furanayo ay noqon doonto mid natiijo wacan ay ka soo baxday isla markaana madmadow iyo mugdi uusan yeeli doonin Odinga ayaa aaday maxkamada asigoona diiday guusha madaxweyne ku xigeenkii hore ee Kenya hadana ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ka gaaray doorashada ka dhacday 9kii Agoosto asigoona helay 100% konton wax ka badan ayuu Odinga sheegay in doorashada dalka Kenya ay u baahan tahay turxaan bixin isla markaana uusan ku qanacsanayn habka ay wax u dhaceen mucaaradka weyn ee dalka Kenya Raila Odinga iyo xisbigiisa iyo qaar kamid taageerayaashiisa ayaa xilligan waxa ay u muuqdaan kuwa careysan isla markaana aan ku qanacsaneen habka ay wax u socdaan waxayna qorsheynayaan in dibad baxyaal ay ka sameeyaan magaalada Nairobi si ay u dareensiiyaan inaysan ku qanacsaneen doorashada iyo habka u dhacday kiiska Odinga ayaa waxa xaqiijiyay 4 kamida gudiga doorashooyinka isla markaana sheegay in madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto uusan ku guuleysan doorashada maadaama gudiga ay laba u kala jabeen sidaan oo kale doorashada Kenya uu ku soo baxay madaxweynaha hadda xilka ka degaya Uhuru Kenyatta ayaa sidaan oo kale waxa ka dhashay muran ku aadan in codadka looga shubtay mucaaradka weyn ee Odinga wuxuuna maxkamad oo ka dacweeyay sanadkii 2017 waxaana maxkamadda iska laashay dacwadaas iyadoo ku dhawaaqday in Uhuru Kenyatta uu yahay madaxweynaha shacabka ee doorteen Odinga ayaa waxa uu muuqdaa mid doorasho walba muran iyo qalqal uu ku awuran yahay isla markaana doorasho walba muran ka keena hadana wuxuu ku dhagan yahay madaxweyne ku xigeenka dalkaas William Ruto oo sheegay in doorashada codadkii ugu badnaa uu helay mucaaradka weyn ee Odinga looga shubtay Kenya ayaa xilligan waxaa ka taagan cabsi ku aadan in dibadbaxayaasha ay carqaladeeyaan ganacsiyada iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka waxaana xilligan ka taagan dalka Kenya fuuljignan oo ciidamada booliska ay ka sameeyaan dalkaas dawladda Pakistan ayaa mamnuucday tabinta khudbadaha ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imran Khan waxa ayna sheegeen in khudbadihiisa ay xambaarsan yihiin kicin dadweyne iyo inay iskaga hor imaadaan dadweynaha isla markaana taageerayaashiisa uu u jeedinayo khudbado dhinac u raran dawladda Pakistan ayaa mamnuucday in si toos ah loo tabiyo khudbadaha ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas kadib markii la soo jeediyay eedeymo ah in hadaladiisa ay abuurayaan nacayb bulsho iyo kicin dadweyne xukuumadda Islaamabad oo u muuqatay inay afka qabanayso Imran Khan ayaa soo jeedisay in la joojiyo khudbadaha tooska ah ee uu ka jeedinayo gobolada dalka si loo yareeyo awoodda dhaqdhaqaaqiisa oo sii kordhaysa siyaasadda Imran Khan ayay dawladda maamulka haysa ku tilmaamtay mid ku dhisan cadaadis kicin dadweyne iyo iska horkeenida dadweynaha si dareenkooda loo kiciyo isaga oo ka faa'iideysanaya khudbadaha uu jeedinayo dadka u badan taageerayaashiisa baarlamaanka Pakistan ayaa Abriil sanadkan 2022 codka kalsoonida kala laabtay Imran Khan oo ahaa ra'iisul wasaarihii 22-aad ee dalka soo maray balse fursad uma aanay helin in uu iska difaaco eedeynta loo cuskaday xilka xayuubintiisa hay'adda maamusha dhinaca internetka ee Bimra ayaa sheegtay in sababta go'aanka diidmada loo cuskaday ay tahay ka hortaga in dadka iska hor imaadaan sababo ka dhalan kara hadallada kicinta ee uu jeedinayo Imran Khan dawladda Pakistan ayaa mamnuucday tabinta khudbadaha ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imran Khan waxa ayna sheegeen in khudbadihiisa ay xambaarsan yihiin kicin dadweyne iyo inay iskaga hor imaadaan dadweynaha isla markaana taageerayaashiisa uu u jeedinayo khudbado dhinac u raran dawladda Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa haatan qorsheynaya inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo muddo haatan ku siman 6 sanadood uu xumaa xiriirka u dhexeeya labadan dal dalka Imaaraadka Carabta ayaa haatan qorsheynaya inuu dib u soo celiyo dalka Iiraan safiirkiisii u fadhiyay magaalada Tehran sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta arintan oo u muuqata inay tahay tallaabo
oo imaraadka carabta ku dardargelinayo dadaalada la doonayo in lagu wanaajiyo xiriirka ay la leeyihiin dalka Iran. Wakaaladda wararka ee dalka imaraadka carabta ayaa baahisay in danjiraha imaraadka carabta u qaabilsan dalka Iran Saif Maxamed Al-Zabi uu dib ugu laaban doono magaalada Tehran maalmaha soo socda si uu u sii wado xiriirka labada geesood ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah si hore loogu sii wado si loo gaaro danaha guud ee labada dal ee dariska ah iyo tan gobolkaba. Talaabadan ayaa imaanaysa iyadoo diblomaasiyiinta Mareykanka iyo Iran ay hadda doonayaan inay soo gabagabeeyaan wadahadallo u socday muddo 16 bilood ah oo ku saabsan sidii loo soo nooleyn lahaa heshiiskii hubka nukliyeerka ee dalka Iran ee ay sanadii 2015 wada gaareen dalka Iran iyo quwadaha caalamiga ah taasoo markii dambe uu ka baxay dalka Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, markana ku soo dhawaada xubinteenii ciyaaraha oo diyaar inuu la yahay wariyaheena Maxamed Ibrahim Biibay. Kulanto aan wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka wad ka daawaneysaan Rise TV qolmada xisaabadan xubintan idin kugu soo gudbin doonaa waxa kamida tobara kooxda kubada cagta Barcelona Xavi ayaa si maldahan u sheegay in Jules Conde laga yaabo inuu isaga dhaqaaqo istaadiyaha nuka maadaama aysan wali diiwaan gelinin ciyaarankan kulamada La Liga saas darteed ciyaarankan ayaa kooxda kubada cagta Barcelona ku soo biiray dhamaadkii bishii July adoon dhan 46 milyan oo lacag jabaanka markii uu ka soo dhaqaaqay kooxdiisa hore ee Sevilla xil ay Barcelona ku garaacday saxiixa xidigaasi Jules Koundé kooxda kubada cagta Chelsea ka dhisan horyaalka Premier League. Sheekada aad bay u sii adkaanaysaa inkastoo ay kooxda kubada cagta Barcelona ay ku qasban tahay in hal ciyaaryahan ay guud ahaan iska iibiyaan ka hor inta uusan xirmin suuq kaleebsiga. Waana mid kaliya ay doonayaan inay marka ciyaarkan u diiwaan geliyaan inuu noqdo xidiga u ciyaari kara kooxda kubada cagta Barcelona. Rajo walba tobra kooxda kubada cagta Barcelona ayaa marka rajeynaya inta uusan xirmin suuq kaleebsiga Barcelona marka ay xoojin doonto in ay iska iibiyaan hal xidig si guud ahaanba loo diiwaan geliyo ciyaarkan ka tirsan kooxdaasi Jules Koundé. Warbaahinta dalkaasi Spanishka ayaa qaarkood waxa ay tilmaamayaan ba in Manchester United xilligan ay tilaabo horumar leh u qaadi doonaan taasi oo ka dhigan inay tahay dalabkii ugu dambeeyay oo ay shaacinayaan inay kula soo wareegi doonaan xidiga u dhisha dalkaasi Holland ee Frank de Jong. Kadib saxiixii Casemiro waxay kooxda kubada cagta Manchester United ay diyaarinaysaa qorshe ku aadan in ciyaarkaasi marka hore ay ka dhaadhiciyaan aqbalaad ku aadan u soo dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxdaasi. Tobra kooxda kubada cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa dhankiisa sheegaya inuu aad ugu faraxsan yahay ciyaarkaasi inuu ku dhaxarko qadka dhexe ee kooxda kubada cagta ee Manchester United. Hadaw man ayaa qorsheynaysa inay marka bixiso adduun dhan 17.5 milyan oo lacag bankaasi ay u soo afjaraan saxiixan ku aadan xidigaasi ka tirsan kooxda kubada cagta Barcelona ee Frank de Jong maadaama ay kooxda kubada cagta Barcelona ay dhaqaale aad u fara badan ay raadinayso si ay marka ay suurtagal kaga dhigaan ciyaartoy kale oo ay Barcelona marka doonayso. Laacibkan ayaa dhawaanahan ba aad loo hadalhayay inay suurtagal tahay u soo dhaqaaqista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League balse sheekadaasi wax weyn ayaa iska bedelaya. Inkastoo tobaraha kooxda kubada cagta Roma macalin Jose Mourinho uu leeyahay aad baan ugu farxi lahaa haddii aan Rabiotti uu kasoo dugtay Stadio Olimpico ee kooxda Roma. Waa ciyaaryahan taa tikidiisu aad u sareeyso waana xidig aad u yaqaan xifradda kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Waa nin aan aad u jeclay qab ciyaareedkiisa xaqiiqdii wuxuu ku wanaagsanaan lahaa inuu xirto maaliyadda ay ku ciyaarto kooxda kubada cagta ee Roma. Jose ayaana kalsooni weyn ku qaba in ciyaarkani uusan kaanba bixin sirada dalkaasi Talyaaniga maadaama uu aad u aaminsan yahay in kooxaha ay ka mid yihiin Newcastle, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubada cagta Aston Villa ee damac hoogan kaga jira dalabkan ku aadan xidiga Andre Belotti. Kadib guuldaradii kooxda kubada cagta ee Chelsea ay kala kulmeen kooxda kubada cagta Leeds United kulan ka tirsan horyaalka Premier League waxaana aabaha dhalay xidigan Christian Pulisic uu sheegaya in oo macni kale hoggaaminaya kooxda kubada cagta ee Chelsea Thomas Tuchel uu yahay nin aad niyadda ugu dila mustaqbalkoodana dhulka la gala ciyaartoyda kubada cagta ku xamaasha. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa inuusan ku qancin xitaa wiilkiisa
kulamada uu ka soo muuqanayo kooxda kubada cagta jasi dhawaanaan buu waxa la hadalayay sheeko ku aadan ba in ciiraankan ee kalisan bolosiga uu isaga dhaqaaqi doono gigida Stamford Bridge xilli aad ay u doonayso kooxda kubada cagta Manchester United sidoo kale na dalabyo kale ka soo gaaraya horyaalka sidada wadankaasi Talyaaniga balse jalsi oo doonaysa in ay isku shaandheen xoogan ku sameeyso qaar ka mid ah xidigaheeda ayaa waxa la aaminsan yahay in Bolosiga uu ka mid yahay xidigaha marka ay lumin karto kooxda kubada cagta ee jalsi maadaama ay aad ugu waalan tahay inay marka garoonka isugu keento xidiga ay ka mid yihiin Aubameyang, Dion iyo sidoo kale Wesley Fofana balse aabaha dhalay xidigaan ee Christian Pulisic ayaa wiilkiisa la damacsan in guud ahaan baa loo tixgeliyo riidiisa ku aadan in uu helo meel ka baxsan gigada Stamford Bridge dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa soo ibaxayay inay marka ku soo biiri doonaan hadalhaynta ku aadan xidigaasi Bellingham daayarkani qadka dhexe kooxda kubada cagta Borussia Dortmund ayaa jacayl aad u fara badan waxa uu qaadayaa madaxweynaha kooxda kubada cagta Real Madrid ee Florentino Perez tani waxay tahay mid horumarsan balse hadda Real Madrid miyimadeedu waxay tahay in January ee sanadka 2023 ay suurtagal ka dhigaan in ciiraankaasi Bellingham uu ka soo degto garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubada cagta Real Madrid ee caanka ku tahay marka waxay daawacaysaa in kooxda kubada cagta Real Madrid mudnaanta koowaad ay siinayso iyadoo iska ilaalinaya in official marka uu kaga yimaado dalabka ku aadan ciiraankaasi Bellingham maadaama ay weli dhagahooda ay ka yeelayso kooxda kubada cagta Real Madrid hadalkii Kylian Mbappe oo ay markaa rajeynayeen inay geeyaan magaalada Madrid laakiin Real mar walba kalsooni weyn ayay ku qabtaa in ciiraankaasi ay heli doonaan sanadka cusub inta ay noo joogto xubintan ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rise TV tan iyo xubintan xubinta ay tahay ku kulmi doono xubintaas ciyaaraha ayaa ugu dambeysay warkeena waa anigoo Saara Axmed oo idin la socodsiinayay shaashada Rise TV ayaad ka daawanayseen intaan warkan warkiisa ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.